kulanti wacan oo wanaagsan aqyaarta hawada naga xiriirta idil haantiin ba meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka booliska iyo bulshada oo toddobaadkii hal mar ka baxa TV-ga caalamiga ee STV oo caawa idin dadheenaya aniga oo ah inspector Nasra Xasan Axmed waxaana caawa barnaamijka iyaga marti inoogu ah Aadan Axmed Xaddi Aadan Joker oo ah xiriiriyaha fanka iyo suugaanta ee kooxda Ilays Band ee Komishanka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiyaha kooxda Aadan kusoo dhawa barnaamijka caawa barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa waxqabadka kooxda fanka iyo suugaanta ee Ilays Band ee adiga aad hormuudka u tahay isla markaana aad wacdarada aad wadaan waayadan ay bulshadu aad ay ula dhaceen waxaan jeclaan lahaa in aad bulshada waxqabadkiina sida uu yacnaha heerka uu marahayo aad u soo bandhigto kusoo dhawow aadan markaan ka bilaabo waxqabadka kooxda Ilays Band ee Komishanka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya wax la soo koobi karo maaha run ahaantii waxyaalo fara badan oo waxqabadka ah oo kooxdu qabatay oon halkan lagu soo koobi karayn baa jira waxaa ka mid ah sanadkan iminka soo dhammaaday ee 2006 waxaanu sameynay in ka badan 120 nees oo wadani ah marka hadda laga reebo kuwa kale weeyaan 120 hees oo wadaniya oo ka hadlaya qorshayaasha kala duwan ee horumarka maamulka suuban nabadgelyada iyo isku xirka booliska iyo bulshada waxqabadka iyaga horta waxa ugu muhiimsan maan oran karaa sida la wada ogyahay fulinta qorshaha komishanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku wajahan sidii la iskugu xiri lahaa bulshada iyo booliska si booliska iyo bulshadu ay iskaga kaashadaan dhinacyada nabadgelyada horumarka iyo maamulka suuban marka barnaamijkan wuxuu ahaa midan ka bilownay caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga annagoo ka soo bilownay markii ugu horeysay xaafado heer xaafadeed hal xaafad aan ka soo bilownay maantana 12 xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa barnaamijkii ku soo ballaadhay wuxuuna u sii gudbay gobollada iyo degmooyinka oo waqtiyada aan barnaamijyo kale oo xukuumaddu aan ugu kicitano gobollada iyo degmooyinka ka baxsan caasimada ayaan isagana barnaamijkaasi soo bandhignaa ta kale waa maxay fogaal araggeenna aada loo jecel yahay ee dalka iyo dibaddiisaba ha guulaystaan leh ESTV oo aan anigu ku tilmaamo macalinka bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu telefishinkana waxaan u aqaanaa macalinka ha meel kastay joogaan macalinka bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee bara shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibad kuwa jooga horumarka shaaciya nabadgelyada iyo heerka laga gaaray shaaciya dhaqankeenii baabaayna soo nooleeyay baan u arkaan waa macalin dadka oo dhan ciyaar yaad arkaysa ayaa tababaray baad soconaysaan dee marka jawaabtu fudud tahay oo ilaan umadan oo macal caruurtii dhalatay lama wada tababari karay telefishinkeena tababaray marka barnaamijyadeena waxqabadka kooxdu waa kuwa ka baxa ESTV marka run ahaantii waxa kaleen sameynay oo dee waxa jira waxqabadku intanu laguma soo koobi karo shirarka kala duwan ee xukuumaddeenna munaasabadaha qaaliga ah ee xukuumaddeenna sidii hidaar 1920-keedii marka laga yimid halka tusaalihii aynu ka qaadanay baan ilaa iminka xawligun baaban ku soconaa iminka munaasabad kastoo timaada waxay noqotay mid aan kolkiiba sida hilaac aanu marnay noqotay marka waxqabadka dee horta kolkaad soo hayl haysato ama xoog shaqaale aad haysato oo xirfad u leh inay hawshan fuliyaan kolkaad horta dhisto eed adkayso ayay wax walba ku fududaanayaan marka anagoo kaashanayna komishanka iyaga booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dee weliba waaxda amaba qaybtan dee fanka iyo sportiga iyo media booliska annagoo kaashanayna iyo xukuumaddeenaba dee waxa weeye horta waxaan dee ku guuleysanay xagga waxqabadka inaan dee horta ay dhisanto koox adag oo kooxda komishanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Ilays Band kabacdi markaad isdhisto ayaa dee haddana qorshayaashii aad lahayd aad fulin karaysa marka run ahaantii dee ribootkeenay ku jirtaa ribootkeenna bilaha ah ama 3 biloodlaha rubuca ama 4 biloodlaha mataqaanaay waxqabadka
كوحدة دينجا وحين أو واحد وشيء سنو مرة والبرباط كي لسمين يويان مركا كنا هانتي وواحد كفر حكرو كنا فاني كرنو بلشيد دولة دكان كسمال دون أي كدرك سين تاسي واحد كدكان تاي واحد قابط كا كوحدة إن هوس كصوب بلوني إن إلا هل كمان تومر يان سو كرسيني تصالحان مركي عيدي صن برنامج كا إلي اسمان دي سو بندقيسي دي شعب كدولة دكان كعاصمة دكون ولا دمان ويكسح رودين واحد كدكان تاي وحقبت يوقع بنا معها أم برنامج كدولة دي إيه كلية ما شعب كقول فرح قليو وحي كده كان تاي هرو مركي إيه أبن جيبه كده كان تاي مركا رونا هانتي سنة كيم كان كسو قدبني لابد أكون إيه اللحدة إيه لابد أكون إيه شنتي كسيو الرئيبة وحو هامد وحقبت كوحة فنك إلي سبان وحولي كسعود ومتغ أنا دي هالكن لغو سوكو بكرين برنامج شروكو بان aynaan aynaan ku qaada dhigi kareen laakiin waa wax yaalo oo dokumentigii sii laho iyo stefina wax xiraysan xusuus dhowrka booliskeena ee qaybtan xiriirka ee arrimaha dawladda ee komishanka booliska iyo ka ilays baandhiba waa wax deecad oo yaalo laga arki karayo maskaxdii shacabkana uu ku jiraa sax waa tahay aadan axmed xadi waad ku mahadsan tahay laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad bayaamiso waxqabadka isbeddelka aad ku soo kordhiseen kooxda maadaama aad mas-uulkii ugu sarreeyay kooxda ilays baandhi aad tahay isbeddelada aad ku soo kordhisay ee la taaban karayo maxay tahay way iska cad yihiin garwadeen isbeddel kolka la leeyahay isbeddelka kooxda ilays baandhi wuxuu ka bilaabmay shirweynihii toddobaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed ee etoobiya ee magaalada birqod magaalada mustaqbalka barwaaqada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya dhinaca horumarka beeraha iyo biyaha iyo xoolaha maqaaniga ku ah shirweynihii xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya toddobaad uu isbeddelka ilays baandhi warta halkaasu ka bilaabmay halkaasuu ka bilaabmay waayo waxaa soo galay kooxda ilays baandhi oon isbeddelka ka bilownay dhallinyaro cusub shaqada waxay u baahan tahay dad cusub xoog cusub oo dhallinyaro ah oo aan caajisayn oo ka madax bannaan mataqaanay caajis iyo balwad iyo mataq ka madax bannaan markaan helay ayaa waxqabadka iyagii iyo isbeddelkii ugu horreeyay ilays baandhi halkaas ka bilaa maadaama kooxdani ahayd kooxdii hurmuudka u ahayd kooxaha deegaanka isla markaana ay ahayd bilowgiisii maalintii kililka la aasaasay ee dirdhabo ilaa iyo hadda ay koox dhisan ay ahayd waxaad samayseen isbeddel dhanka dhallinyarta ah oo aad ku soo kordhiseen gabdho iyo dhallinyar aada u yaryar oo isla markaas ku soo biiriyey heese jacayl ah heese raab ah maxaa ka mid ahaa yacnaha dhallinyartaasi dhallinyartaasi waa kuwan haddeerta tilmaamayay ilaa hadeer way socotaa kolka horta shaqadaad haysa la jeclaado waqtigii hore fanka waxaa ku biiri jiray dadku fikrad khalada dadka laga aaminsan jiray fanka inuu fanku wuxuu yahay baa la moodayay laakiin guusha anagu aan gaadhnay waxaa ka mid a kow inaan janji samaynay inuu fanka dowlad deegaanku yahay mid sharaf leh oo shacabkiisa isgarab taaga oo dowladdiisa isgarab taaga inuu yahay kolkaasaa ardaydii dugsiyada wax ka baranaysay kuwii aqoonta lahaa iyo cid kasta oo dhaqan wanaagsan ayay noqotay in ay ku soo biiraan kooxda ilays baandhi marka waxyaalaha la taaban kara ee isbeddelka koowaad wuxuu noqday in markiiba dhallinyaro ku habboon xagga dhaqanka waa in la helaa dhallinyaro dhaqankeennii hidihii dhaqankeennii ciyaarta oo u tababaran deedna kolkay ku soo biireen tababarkii baan haddana u furnay tababarkii markaan u furnay ay noqdeen dad ka jawaabi kara baahadii shacabka ee dhinaca masraxyada ayay shaqadii saa ku qabteen waxaa ka mid ah iminka dowlad deegaanka gudihiisuun maaha waa la og yahay ilaa iyo caalamka qaybta dhallinyarada ee heesaha raabka heesihii raabka oo wadanaya eeg waayo maanta da-da maanta maanta kacaysi da iyaga la eg oo iyaga waxu sheegi karta oo isku khad yihiin baa loo baahan yahay dabaysha xaggaaguna
سنت آدم، روايته هي حد عصام السن، مجايهود تصاص عتمجعيد، تيها بين كده ويدا أت كلا ولا دعيا دبلشيد سويدين يسو، هذا قط هالجشان هرمركا ديجان كإن عتكون موجسان، وعادي عنها بلشيد كأب بشان، سيدا يقها قب قادم الهين هرمركا، أي وش قيسان الهين حقود وحقوس صار الهين، رواية دامجعيدا يروايته هراء يكون عتصو ودان، محد بلشيد أقو يعنيها مبليان يسا، بلشيد وحنوها مبليان نقولي بوجو بشارينا نا. een ruwaadahan sameeyney waxa kamid ah ruwaada yaab kala hayd oo een muxuu aha aan mar kale dadweynuhu codsanayaan oo dhigi doono iyadii oo kumbuleeda een xilka waalidka saaran iyo xanaaneynta jacaylka waa ruwaad jacayl wadani ah horta waxa kamida ruwaadan habeen hore socotay ee aan iska kaashanay kulliyada farsamada iyo xirfadaha ee polytechnic ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ah barashada xirfadahan sabool kaga baxayna ويسكا عدهاي براشا هيرفاهان سوال كابهاينا ورويد لبشر بين كنو هاري كبدنا مملدا مجالوك اسمملدا مجالوك افرطا ممل مجالو ايام دبنكا دجدونا لكن مكو هكبروني كليدا دكا اي وحبرتو ويكمدين لانيرادي هاد الكور لا خالدي يوغو انتي خالد كيوغادين اسكاكا صون نغدي ومانتا تضوي هيرفاه لوبريو كليدا فرسامدا ايو xirfadaha ee polytechnic ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayagaanu soo bilownay ayagaanu soo bilownay saasaanu soo wadnay deedna fagaaro furan oo ki habeenka dhaweeyda wacdaruhu
oo ESTV ba hadda gacanta ku haysta maalmahan loo sii deyn doona shacabka shacabka marka fikirkoodii uu ka bixin doona ka bacdi ruwaada waa taas wax soo socda ruwaada kala fara badan sababtoo ah maxay bulshada waxaan ugu tala galay inay aynan wax kasto ay u baahan yihiin hadday tahay dhaqankii hadday tahay horumarkii hadday tahay barnaamijyada madadaalada ee maamulada ee jacaylka hadday tahay ayna u baahanin oo dhaqankoodii iyo horumarkoodii iyo jacaylkoodii iyo quruxdoodii ay daawadaan marka ruwaadaha faraha badan la gacanta ku hayno laba ruwaayadood oo uu sameeyey abwaankan aadan sheekh abaadir laba ruwaayadood oo uu sameeyey abwaanka xasan sheekh mahdi iyo mid anigu aan sameeyey shantaasaan iminka doonaynaa inaan ku daafurno kolba sidii suurgalyado shaqadii kale qarankuna ay taalo inaan mataqaanay xagga miiryaha iyo xagga fagaarayaasha waaweyn inaan bulshada aan ku raalli gelinno oo ay bulsho nabadahoo daawanaysa brogaraamyadeeda iyo taariikhdeeda shacabkeenu uu noqdo waayo wax u diidi karaa ma jiro waa nabadgelyo waddanku horumar baa ka socda dhaqankiina waan sii korinaynaa marka kuwaas iyo barnaamijyo kaloo googoosa oo fara badan baa ka mid a waxyaalaha noo qorshaysan iminka mahadsanid waxaan jeclaan lahaa in aad gabagabadii barnaamijka ama dhextaalkii heesta aad u doori lahayd bulshada barnaamijkan aan ku nasin lahayn in aad noo doorto ayaan jeclaan lahaa maadaama gabagabadii ku dhownahay waxaan usoo xulayaa dadweynaha dhallinyarada ilays bandhee hadda cirka geeya fanka ragga aada u da'yar oo 18 jir ilaa iyo 19 jir da'doodu isku u dhaxayso heesay 3 dhallinyaro ilays bandhee ka tirsan kuwada luuqaynayaan
نقضى صوبا سيكي كون نقضى وغو ساعا راحضا سلكيذي إلو سوحسا سوچد هبون هوي إلى ساحا سينها ميرا صعدت جميلا تحضى سلما كان سريا وموغا سيرات جميلة صبحكم ميرا سهويكم موصل سلشي موغا سعاد ميرا سرفل سرفل مريسا سعاد ميرا سرفل سرفل مريسا سينها ميرا صعدت جميلا تحضى سلما كان سدريا وموغا سيرات جميلة صبحكم ميران سهويكم موصن سلشي موكن سعاد ميران سرب سرب مريسن سعاد ميران سرب سرب مريسن لقن كسوهن أسلوب كسوهن وانا كسوهن أدي أسوهن أبقى كسوهن حمان تسيغن مان كاغا سيسن دميرو تسيرن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن سينها ميران صعدت جميلا تحضى سيما كان سدريا وموغا سيرات جميلة صبحكم ميران سهويكم موصن سلشي موغا سعاد ميران سرب سرب مريسا سعاد ميران سرب سرب مريسا سيهم طورك دا ودكا قصورا دايني ساعد قويق ساعا سهوي يودرتا أبيك سيحا لقن كسوهن أسلوب كسوهن وانا كسوهن أتي أسوهن أفقا كسوهن حمان تسيدن مانكا كسيسن دمير كسيرن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن ميران ميران بير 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 ميران سيناها ميران صعدت جميلا تحضى سيما كان سدريا وموغا سيرات جميلة صبحكم ميران سهويكم موصن سلشي موغا سعاد ميران سرب سرب مريسا سعاد ميران سرب سرب مريسا كسوهن أسلوب كسوهن وانا كسوهن أدي أسوهن أفقا كسوهن حمان تسيدن مانكا كسيسن دمير كسيرن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن إبا كسيسن هانكا هانكا سفايسن سينا هاويا صوتا كبيرا سهلا سينا سهلا سيرا كبيرا صباح ميرا سهوي وصل سرشي موغن سيرا ميرا ماركي سرب مريسا وغوك سيرا سرب سرب مريسا لقد صوبان أسلوب تصوبان وانا كسوران أطيق أسوبان أفقا كسوبان رمى تسيدان ما كاد سيسان دمير كسيران إبا كسيسان هانكا هانكا سيفويسان بات هاي الدعوة ذي الأد أياد أمها سنتين داو شدين يوقتك قالي قايد نهرتين وأنا فيلا يا إنا دادو قفر حذين هيس هاتن برنامج كيني أنقو أو قبق قبق دي سيسيم رينا وحن آذن أحمد حدي كان يعنيها ويدين لها أما أدي يعنيها ديهان لهايدين وحقبت كأما قرشياش ويا لا لبدا كون يتضبدا كوحدة فانكا يسوغان تا إليس باند يرواية دها ولبنا كسو دو مر لبعد آذن أحمد حبدي محا إذين قرشيسان قرشياش لبدا كون يتضبدا محا ديغتين أو قرشا بسم الله الرحمن الرحيم هدي لها يلا هدو وقال لنا قسمو qorshayaasha noo qorshaysan 2007 inaan qabanno anagu ah kooxda fanka iyo suuganta iyo commissionka booliska dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia waxa kamida inaan barnaamijkan isku xirka booliska iyo bulshada oo ah barnaamijka lagu faa'iiday in ma garanaysa in say shacabku isu kaashadaan inaan isku xirka booliska iyo bulshada aan si anba qaadno oo aan ku fidino gobolada iyo degmooyinka hadda ka hor caasimada oo ah muraayadii
deegaan Soomaalida Itoobiya de uu ka hirgalay oo xukuumadda oo dhan bay fariisino tahay hay'adaha amniga oo dhan bay fariisino tahay shacabka dawladda deegaan Soomaalida Itoobiya goboladii oo dhan ayay u tahay fariisin halka madama qorshe halkan ka dhameystirnay 2007 qorshaha isku xirka booliska iyo bulshada uu waan dhaadheer hada aanu ku joogo inaan gaarsiino barnaamijkan isku xirka booliska iyo bulshada waxaanu qorsheysan kuwaas ka mid ah een waa tahay aad baad mahadsantahay maadaama uu barnaamij yacnaha een horumarka iyo nabadgelyada uu deegaankeenu ka taabagalay lana ciribtiray ciidankeena geesiyada booliska gaarka ay ciribtireen cadawgii ka dhaqdhaqaaq jiray dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maxaad yacnaha barnaamijka booliska bulshada ruwaayad ama han noqoto ama heesa han noqoto heesa hore aad soo sameeyseen way jirtay ruwaayada goos goos ah si ay bulshada uga fogaato dambiyada dhacaya iyo maaragtay een dambiga yar yar ee bulshada had iyo jeer dhaxdooda ka abuurma si ay uga fogaadaan ugu talagashay ruwaayado 2007 kabahooda iyagoo ah een ruwaayad ayn kaasa oo noo diyaar jirta waxa kale ee aan ku tala galay oo aan soo saarayna dabayaqadii 2006 aan dhameystirnay albankan hambalyadii shacabkeena liyuuga helay maanta la yiraahdo waa alban dan oo ka hadlaya geesiyaasha liyuu booliska markay nabadiidkii hadhaaga ahaa ay soo gabagabeeyeen horumarka shacabka noocyadiisa kala duwan ay ka shaqeynayaan ayay shaacinaya albankani albankani markaa wuxuu noqon doonaa mid dhowaan hirgala laakiin hadda waan dhameystirnay gacantaan ku haynaa oo dhowr fagaare dhowr heeso ka mid ah waan ka qaadnay waxaana la yiraahdaa hambalyadii shacabkeena liyuuga helay maanta sababta waa maxay geesiyaasha liyuu booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagoo shacabkooda kaashanaya iyo hay'adaha kale amniga kaashanaya waxay ku guuleysteen dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu noqdo midka ugu nabdoon ma taqaanaa geeskan Afrika marka laga hadlayo galweynaha Itoobiya oo dhan inay ilaaliyaan ayay taasina gaarsiisay shacabkooda markay kaashanayaan cadow kasta oo soo hanqaltaaga dalkeenna intuuna sooba gaadhin in bartiisa lagu aamusiyo markaa way mutaysan inaan sameyno alban la yidhaahdo hambalyadii shacabkeenna liyuuga helay maanta shacabka uma hadnaqayadeen markay barkadii u qodeen jidkii u sameeyeen mushaarkoodii intay iska jareen ay masaakiintii dadkii danyartaha ay taageereen ay ma taqaanaayay xoolihii u talaaleen dadkii u daweeyeen oo ay liyuu booliisku dufcad kasta oo qalin jabinaysa inta ugu badani waa xirfadlayaal xagga caafimaadka xagga horumarka iyo nooc walba iyo dhismahaba marka waxa weeyaan albankaasaa ka mid a waxyaalaha aan hirgelinayno iminka shacabka dhowaan loo sii dayn doono annagoo kaashanayna commissionka iyaga iyo saraakiisha sare ee hogaamisa ciidanka geesiyaasha liyuu booliska ahaa marka waqtiga ku haboonba la shaacin doonaa inta laysla eego ee la tijaabiyo marka waxaa kale ugu dambeyn qorshaha noogu jira 2007 in aan meel kasta oo deegaankeena ka mid a intaan ka gaari karno dee aan mataqaanaa soo taabanaba oonan jigjiga un la fadhiin inta badan oon dee soo taabanno xaggii horumarkii shacabkii halkaa aan ka wacigelinno oo aan ku baraarujinno horumarka iyo mataqaanaa ee xawliga ku socda maanta deegaankeena ka socda marka waxyaalahaas aan qorshaysan hadii ilaahay yiraahdo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka iyaga gabagabadiisii ayaan maraynaa annagoo aad idinku mahadcelinayna mar labaad iyo mar saddexaad bulshada iyada ee deegaanka meel kasta ay joogaan waxaanu leenahay barnaamijkan isaga oo toddobaadkiiba mar ka baxa ayaa waxaan yacnaha gabagabo ahaan hees aan kusoo qaadan doonaa albankii ugu dambeeyey ay sameeyeen kooxda fanka Elise Bandi ay u sameeyeen ciidanka haliyeyada booliska gaarka marnaba la iloobi karaynin halganka deegaanka ay u soo mareen heesta uu noo xuli doono gudoomiyaha kooxda fanka suugaanta ruwaayadaha ee Elise Bandi ee komishanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaanu ku soo xiri doonaa waad mahadsan tahay waxaan u soo xuli doonaa hees albankaa ka mid a hambalyadii shacabkeena liyuuga helay maanta muuse wadane baa kulo
لوقينا يا هل ييد اليوغي هيا ليرا هيست إلى تاوضا أو شو عن
dhashay hooyo abiyo dalal haystaad dafseen hambaliyay in rashaan haystaad dafseen hambaliyay in rashaan waxaan idin leenahay aniga iyo girma sintaayo iyo waliba aadan axmed xaddi oo marti noogu ahaa barnaamijkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu